دولة مريكنكا ايا شاكتي اني ديب او قيمين طونتو حريركا يسكاشيكا كالادا حيا اذا مدى قاركا اهي صوماليا اي دانب كواس او يتوبرتوك ديب فضيحاد مسوما سوق او كسو بحضي وسارد اقا شاندقا صوماليا ايا دوان شاعكا قادي ان لليح صدي قاركا مدى راشنكي عيدان كالدانب وسارد ايا شاعيسي ان لحري سيراكيل سري او لغو توهنسي يهي كيسكن waxay kale oo sheegtay in ay arintan ku wargelisay Mareykanka isla markaana inta baaritaanku uu socdo ay la wareegi doonto bixinta raashinka ciidanka sirkaal Mareykan ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Washington ay dhamaan eedaha musuqmaasuqa u qaadanayso si dhab ah ila wararka kala duwan ayaa sheegay in dawladda Mareykanka ay qorsheynayso inay joojiso taageerada ay siiso ciidamada danab marka la gaaro bisha June ee sanadkan 2024 بيان كسو بحي اي وسارة دفاع سوماليا كوشيكتي اي سميسي بارتان دليي ان شاقد لغا جوجيو او لحيرو دور سيركال وكتير سندنب قرالكا اي انتا سكود داري بارتان ندن اي ايدامد حوق دلك سوماليات وحا اي شاقين اني قيب كميدا راشين كدنب للحصدي دولة فدرالكا سوماليا اي دعددن كفل عليسي وحا اي نيسلا مركيبا بلوضي بارتان taas oo keentay in shaqada laga joojiyo saraakiil ka tirsan ciidanka si loo xoojiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta saadka ciidanka dawladda Soomaaliya ma aysan shaacin goorta ay dhacday leexashada iyo nooca raashinka la leexsaday balse waxa ay sheegtay in ay dhacdadan ku wargelisay dhinacyada ay khusayso waxayna la wadaagi doontaa natiijada baaritaankaas marka ay soo ilaadaan si kastaba bayaanka ayaa lagu sheegay in dawladda Soomaaliya ay qaadi doonto mas'uuliyadda bixinta raashinka danab wada hadalladii ugu dambeeyay ee labada dhinac ayaa dawladda federaalka Soomaaliya oo la tashi dhow la gashay dawladda Mareykanka waxa ay qaadi doontaa mas'uuliyadda bixinta raashinka danab waxana hadda si dhow la shaqeynaysa dawladda Mareykanka si ay ula wareegto mas'uuliyadda taakulaynta ciidanka danab dawladda federaalka Soomaaliya ayaa xoog saaraysa la wareegida amniga iyo taakulaynta ciidankeeda ayaa lagu yiri bayaanka Isxaaq Cabdullaahi CBTV Hargeysa ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كو دياريسي اديق انترنت اي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو لهين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو ورركا عيارها اي اونلين جيميس هادبا محمل سو قشو قرقا حفيس كاقا اي قوبتا دا شقو فضلا نقال سو حديد نمبر كا قابن 121